jabhada magaalada laascaanood iyo garaadada hoggaamiya ayaa ka rajo dhigay inay la wareegaan qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Wustaasi ay ka qaateen magaalada Ceeri Gaabo ayaa keentay inay ku hanti huraan tuulada ay gobolka ku leeyihiin Fiqifuliye, taasi oo ay sheegeen inay noqonayso xarunta gobolka Sanaag. Dhinaca kalena waxaa ka sii daraysa xaaladda dhaqaale la'aaneed ee ka taagan magaalada laascaanood, iyadoo oo garaadadu ay u kala baxeen safarro kala duwan oo ay ugu soo baahaynayaan ciidamada jabhada ee haatan halkaasi ku sugan. Warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. Isku dayo dhowra oo ay sameynayeen jabhada magaalada laascaanood iyo garaadada hoggaamiya oo ay ku doonayeen inay kula wareegaan magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayay haatan ka quus qaateen. Doonistooda laba gobol iyo wixii ka badan oo bariga Soomaalilan ah inay ka hantiyaan ayaa noqotay mid aan suurtagal ahayn. Intaasi kadib markii ay eegeen hanti ahaan iyo taag ahaanba waxa ay awoodi karayaan oo aan ahayn inay la wareegaan magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo aanay majoorati ka ahayn, ayaa waxa ay go'aamiyeen inay tuulada Fiqifuliye oo gobolkaasi kaga taalla dhinaca koonfureed uguna soo xigta gobolka Sool ay ka dhigaan xarunta gobolka Sanaag. Inkastoo uu yahay arrin aan suurtagal ahayn, ujeeddadooda ayaa ah inay maaweeliyaan dhallinyarada iyo da'yarta haatan ay doonayaan inay difaacaan magaalada laascaanood. Riyadii ay soo lahaayeen 10 sannadood ee ugu dambeysay ayaana soo afgooyaysa haatan, iyaga oo si weyn warbaahinta ugu buunbuuniyey Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gobollo la yidhaahdo oo ay leeyihiin, kuwaasi oo ay masiirkooda iyo maslaxadooda meelo badan miiska soo saari jireen, iyaga oo doonayay 3 gobol inay noqdaan maamul goboleed ka madax bannaan Soomaaliland. Hase yeeshee, markii ay gacanta ku dhigeen magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa waxaa isweydiiyeen 3 gobol marka laga reebo 2 degmo ee ay haatan gacanta ku hayaan, meesha ay Jaan iyo Cidhib dhigeen oo ilaa iyo haatan laisweydiinayo. Rabshado isdaba jooga oo ay Sanaag ka sameeyeen ayaana fashilmay ugu dambeyntii. Dhinaca Buu-Hoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa ciidamo kala duwani isku hor fadhiyaan oo aanay madax bannaani u haysan, iyadoo sidaa tahay ayay haatan la deris yihiin xaalad adag oo dhaqaale xumo, maadaama oo aanay meel ku tiirsanayn degmada laascaanood, sidoo oo kalena lahayn wax soo saar ay ku maaranto oo iyada u gaara. Isu socodka ayaa ka xidhan dhinaca Soomaaliland, waana halka keliya ee ay dhaqaale ahaan laascaanood ku tiirsanayd 15 sannadood ee ugu dambeysay. Safaradii mari jiray iyo ganacsigii ayaa waxa ay u agbedesheen dhinaca gobolka Sanaag, oo haatan dhaqaalihiisu uu si weyn kor ugu soo kacayo. Garaadada ayaa safarro baahaysiya ku kala bixiyey deegaamada Soomaalida ah iyo meelo kale oo ay ku filayeen inay ka soo helayaan dhaqaale ay ku sii wadi karaan jabhada difaacaysa magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda dhaqaale xumo iyo baahida ka sii daraysa ayaa waxaa ka markhaati kacay garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo dhowaan laga baahiyey codsira oo aanu ugu talagelin, kaasi oo baraha bulshada si weyn ugu baahiyey. Marxaladaha iska daba imanaya ka quusashada gobolka Sanaag iyo rajo xumada maamulkii ay doonayeen 10 sannadood ee ugu dambeysay, dhaqaalaha oo maalinimo maalintay ka dambeyso ka sii daraya, iyo qaaraan bixiyayaashii qurbajooga ahaa oo haatan ka daalay inay biiliyaan jabhada magaalada laascaanood, ayaa ah caddaymo muujinaya inaanay sii jiri karin xulufada ay garaadadu hoggaaminayaan fadhigoodu yahay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Sool.